fanaanada reer suudaan ee nadal qalca waxay tiri waxaan imanayaa dhulka soomaalida haddayba burca iman lahayd saad u aragta fanaanada laa ilaaha illallah maxamed rasuul allah waa quruxdaas allah maxay ka soo doonaysaa marka raggii waa yaryihin ka odhe akhrisabana walaal waa lagu jiraa markay imaadaan nimcadaa soconaysaa dee walaal way iga qaadayaan anaa waa ni waaya fanaanada reer suudaan nadal qalca waxti waxaan imanayaa dhulka soomaalida deegaanada soomaalida haddayba burca iman lahayd saad aragta fiirka fanaanada waan soo dhowanayaa heesaheedana aad baan dhegaystaa ilaa hadda sagaal baan qaybsanaa taageereeda kuwad baan sawirka u horeeya markaa soo dhigto qofka laad garayabana heesaha aad kaad u qaybsan tahay hees ka mida nagu luqe انت حبيبي والله ما تنسى يوم اشوفك سؤال بقى لويدينيا عاوة فنانة دي غير سودان عانكا هايد ندى القلعة واحد تيري واحد يمانا يا ديقانا الصومالي دا حتى يبا برعاتي ما عدتو كأبوان دير شاهان فكر كاكا سادورك ninka ugu horeeya soo dhaweeya ee ugu taga istaanka tagaasida ma noqonaya anigu ninka quriya soo dhaweynayaana kowdhe beryahana waa doonayo wasaabkeeda aman laha anigu laakiin waxaan maqlaa laba jeer waxbay soo ma jirto laba nin baa soo furay baan maqlay kowdhe anigu bbcdaan ka maqlay dawarka kowdhe bismi illaahi raxmaani raxiim daawadayaal kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta macmiil ma ogtahay in dalab walba oo aad samayso aad heli karto dhibco lacag ahaan ah ugu horeyn soo dejiso abka macmiilka adeega safar kadibna isdiiwaangeli dalbo adeegyada safar adigoo ka dalbanaya abka macmiilka safar marka uu dalabkaagu ku dhammaado waxaad heli doontaa dhibco lacag ahaan ah oo si toosa kugu soo dhici doonta waalidkaaga amabase khasnadaada marka uu dhibcahaasi ku ururaan waxaad ku dalban kartaa adeegyada safar safar waa u daneeyaha darawalada iyo sidoo kale dadweynaha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa sekriya jakaarta oo burca ku sugan marka koobaad jaanalkan haddaad ku cusub tahay sabskribeta saar gambaleelka ku dhufo sii sheer garee muuqaalkan isugu gaadho dad tiro badan waxaad nagala socon kartaa buraha kale ee tiktok facebook iyo instagram waxaanu samayn doonaa su'aalo aad u qosol badan fanaanada reer suudaan ee caanka ah nadal qalca waxay tiri waxaan dhowaan imanayaa deegaanada soomaalida haddaba reer burco waxaan weydiinay haddayba iman lahayd magaalada burco waxyaabaha reer burco ay samayn lahaayeen ma soo dhoweyn lahaayeen mise way fogeyn lahaayeen waxyaaba kala duwan oo qosol badan ayaad ku arki doontaan salaabaan dheere soo dhow marka koobaad su'aal baan ku weydiinaynaa su'aashaas waxay ku odhanaysaa fanaanada caanka ah ee reer suudaan nadal qalca waxay tiri waxaan imanayaa dhulka soomaalida haddayba burcatima adi fikra ka saleeban dheer ahaan sado horta anaga gabadhan wasaabkan isugu jirnaa statiskeeda aan la socdaa ragga u imanaysa waxaa ka mid a qamar sudaani cabdi cajuun dacaanka waad garanaysa iyagaas kakaa yaqan iyagaas kakaa jecel marka horta ma jirto dad yaraa u imanaysa lakiin ragga waaweyn ba u imanaysaa cabdi cajuun iyo qamar sudaani iyo ragga waaweyn ba u imanaysaa fanaaniinta waaweyn dee marka waxaan leeyahay waan ku soo dhaweynaa walaal anagoodna aad ka mid taha anigu oo ka mid ahay kolley wasaaq wey farqiga u dhexeeya fanaanada reer suudaan nadal qalca iyo fanaaniinta kale hablaha soomaaliyeed muxuu hor horta gabadhan waa gabadh wada jiro bidh adag weeye keliya gabadh baa inaga barajana gabadhan waa yurub geenyo in la guursadiyo wax kale oo ka maqantaa aduu miidhiyah gabadhaasu keliya inaga barajana marka waxaa umanaa gabadhan cid kale inaga barajanimayso eriyadan kula hadlana waxaa ka mid a anaa xibaka siistirux macaaney marka anagu eriyo badan ba heesaheeda aayad maxaa ka mid a aad dhegeysto dheeshu kaa dhicina googaradda waa adigu heese badan bay leedahay carab iyo soomaaliyaba markaa gabadha waxaa laga taageeraa baa la yidhi dhulka carabta soomaaliduna maa dhulka carabta lagu daray markaa dee waan soo dhaweynaynaa annaga iyo raggaas kale markaa laakiin kolley adigu marka raggaasi soo dhaweeyaan markay laabato muuqaalada ay ka duubtay soomaaliya waxaa raggaha iyagaa la weydiinay raggaha in jiray magacaygu hooda axmed maxamed wey hooda kusoo dhowo mar koobaad jaanalka sekre jakaarta fanaanada caanka ah ee reer suudaan nadal qalca waxti waxaan imanayaa deegaanada soomaalida haddayba burcatima adduu fikirkaaga saad u aragta
walaal horta waan ku dhowahay. Marka labaad dee anuu nadi waxay imanaysa horta garan maayo, maxaa la yidhaa laba nin horta way soo disha. Ragga soomaalida hadda anagu dulqaad baan ku haynaa, mijaad moodo maxaa la yidhaahda xuurdii badda iyo calool foosta ah deydi ku hayn maysan nadi run markan isu sheegno, marka ayna ambeeri isu sheegine nadi ama way idin diri dulqaadna malaha sidayada. Fanaanada reer Suudaan iyo fanaaniinta hablaha Soomaaliyeed farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Hablaha Soomaaliyeed waa hablo aad u qiimo badan. Gabadh kutinjira maanta dayda gabadh dhalinyaro ahaan lahayd waan qaadan lahaa, laakiin maanta gabadh kutinjira de waxay ku doonaan ma garanayo, malaa lacag bay ku tumayaan jeebka dee raggii Soomaalida waxbaa ashadaye. Magacayga Khadar Xuseen Faarax lanaha. Way Khadar Xuseen Faarax, ku soo dhow mar koobaad jaanka Secretary Jakarta. Fanaanada reer Suudaan oo caan, fanaanada reer Suudaan ee caanka nadal qalca, waxay tiri waxaan imanayaa dhulka Soomaalida. Haddayba burcad timaado fikirkaaga saad u aragta? Horta marka hore fanaanadu waan salaamayaa. Nagal qalca waxa weeye magaceedu maaha Suudaani, laakiin maxaa ka siya magaceedu maaha Suudaani gabadha. Marka hore ma garanaysaa leegtay naga heshayna dhowr milyan bay noqotay lacagtii, horta waynay ku keentaa waxqabad oo lacagtii bari nagu soo wareejisaa ay naga heshay lacagtanay naga heshay leegtanay naga heshay iyo subscribetan waxay ku leedahay 2 milyan. Xamdina qaqura kama doonayna waynay lacagta bar soo qaata ma baanti waan soo dhaweyna dhulka yaa keenay weydina dad dhalinyaradana waa inay chatka u qaataa youtuberadeenana waa inay la shaqaysaa oo ayaduna Suudaan laga subscribe karayaa wararkayaga yaa iyo sigariye chatka kartiyo kuwa lamid ka hadee reebro. Magacayga Cali Maxamed. Way Cali Maxamed oo ku soo dhowo mar koobaad jaalka Secretary Jakarta. Fanaanada reer Suudaan ee caanka nadal qalca waxay tiri waxaan imanayaa deegaanada Soomaalida. Haddayba burcad timaado fikirkaaga saad aragta? Wallaahi aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa oo fikirkayga markaan eego haddee sigiriyow ina taas aad baan uga helay xabada Soomaa inaan isku dhacday yaa ina taa aad baan uga helay war soo dhoweynaynaa adoonay dhalinyarta gobolka Togo dheer aad baan taa soo dhoweynaynaa Soomaad garan yaa way fanaaniinta hablaha ah ee Soomaalida dhigaysato iyo iyada keeba cid macaan ina lillaah iyada marka dhigaysa ma aragta xadsada oo iskii tagta baa ku wari war ma garata war ma aron in hesa waxa horta dhigaysa taas hatimaado hanno timaado aad iyo aad ina taas mid galaday alla maxaa la baayacay alla maxaa la baayacay alla maxaa la muxuu nala qiiqay war ma salaamay la wadgeliya war alxamdu lillaah way xamdaay marka baad ku soo dhow jaanka Secretary Jakarta. Fanaanada reer Suudaan ee nadal qalca waxay tiri waxaan imanayaa dhulka Soomaalida haddayba burcad iman lahayd saad u aragta fanaanada? La ilaha illallah Muhammadur Rasuulullah waa quruxdaas Allaah maxay ka soo doonaysaa? Marka walaal rag iyo yar yiin ka wade aakhir sabana walaal waa lagu jiraa, marka imaadaan nimcada soconaysa de walaal way iga qaadayaan ana waan waayaa. Fanaanadaas maxay kaga duwan tahay dumarka Soomaaliyeed ama hablaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta? Wallaahi walaal ma garan karo ka wade marka ragga dee kaas uu ka jawaabi doono waxaad samayn ba lahayd haddii burcad timaado daaweerkeeda marsiin lahaa dib baan ugu dhigarayaa. Aad waan dirshe mar koobaad soo dhowow jaanalka Secretary Jakarta, su-aal baa lagu weydiinayaa caawa. Fanaanadii reer Suudaan ee caanka ahayd nadal qalca waxay tiri waxaan imanayaa deegaanada Soomaalida haddayba burcad timaado ka awaan dirsha ahaan fikirkaaga saad arag? Dee ninka ugu horreeya soo dhaweeya ee ugu tagay standka tagaasida waa noqonaya anigu ninka quriya soo dhaweynayaana kowdhe baryahana waa doonayo whatsappkeeda aman laha anigu, laakiin waxaan maqlaa laba jeer waxbay soo ma jirto laba nin baa soo furay baan maqlay kowdhe anigu bbcdaan ka maqlay dee warka kowdhe marka waa la soo dhaweynayaa naagta waxaan leeyahay soo dhawow. Hablaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta iyo nadal qalca farqiga u dhexeeya muxuu? Dee farqiga u dhexeeya waxa weeye nada qalca waad arkaysaa kuris weeye waa wax nool oo nin waliba oo Soomaaliya maanta naagta quriya ku aaminaya waa nada qalca. Marka waxaan leeyahay soo dhaweeya gabadha show yahaynoo qabata anu heeseedan aad u dhegaysta hees ana xubu ka leeyahabay leedahay dad badan ku xidhan yihiin dad badani dhegaysteen walay garayeen waxaan ka mid ahaa dadkii u hambaliyeeyey markay 2 milyan gaadhay. Dee waxaan leeyahay soo dhawow waliba burca ku soo horree. Walaal magacaaga? Magacaygu waa Nimca. Way Nimca, ku soo dhow mar koobaad jaanalka Secretary Jakarta. Fanaanada caanka ee reer Suudaan nadal qalca waxa tii waxaan imanayaa dhulka Soomaalida
هذا برع إيمان الله هيد فكر كايا صادو أركتها والله أدي أدب سود وين لها أدي ها وين سبب تمركا أدب سود وين سام حتى دواء قروح لي وسود وين يا ركنا نقرا معايا هسيد ودك استا طبعا ها وين أدي وسا فنانين تهبلها الصوماليات يضع فرق يقول حياة محد أيها ما بقى الدواء قروح بدن تعدد كاسة بس مقعي وعبد الساق ابراهيم وي عبد الساق وي والله مقعي عبد الساق ابراهيم والله وي عبد الساق ابراهيم مركو باد كسر لو تشانل كسكري تشكارت فنانه الرير السودان اي نضال قلعه واحد تي وحن يمنى يا ديغانده الصوماليه هدي برع يمن لهيت ساد ورت والله ورت غبدا وان سو دوينيا تي مغالده بود ارت دمر عدان اهي ما جوغان تي مغالده دمر عدان ولا لوغا باهن يي وحن لا ان كلنا سو كخاي ما قد نو يمنس وحيابها لو باهن يي ها ragabada on soo dhaweeyna si adag baan soo dhaweeyna sida wad digista war waan taagara gabadha nilo mirkeeda quraay ka dhiban ba waan taagarsanahay gabadha ha wasla way een farqiga u dhaxeeya hablaha fanaaninta Soomaalida iyo fanaanada reer Suudaan maxay wallahi horta de een farqiga u dhaxeeya Suudaan iyo hablaha ee marka horeba dumarka Soomaalida iyo dumarka kale ee Suudaan isku mid ma maada saana isku mid ahayn bani fanaaniinteen iyo kooduna isku mid ahayn ee wasa marka farqi igno yar faafay farqi u dhaxeeyay ee farqi u dhaxeeyay waxa weeye dumar xaq wax garanayo nool oo wixii nool ba ku noolay horeen loo yiri wasa hadda aha was Hamse Abdullahi mar security card aad baan ku salaamayay channelka Hamse soo dhow markoba channelka security card fanaanada reer Suudaan nadal qalca wax waxaan imanayaa dhulka Soomaalida deegaanada Soomaalida hadii buuray iman lahayd saad aragtay filka ee fanaanada waan soo dhawaynayaa heesahaadina aad baan dhageystay ilaa hadda sagaal baan qaybsanahay taageerada kowaad baan sawirka u horeeyay markii soo dhigtay qofka leed garayba way heesaha aad ka u qaybsantahay hees kamid aanu ugu luqay انت حبيبي والله ما تنسى يوم اشوفك تعال كلو موسو كوبي كرايو ددكنا افغران مايان لكن هداي سومالان تيمادو هوتيل كو هوريا اي تاكتو نينكا البا كو غراعيا بان ها بركا فنانده وا خلين نايسات بلن كنو كو قاداي ان تيمادو دالكا ها كنقون نو كالاي ان dad badan baad ee fanaaniin badan waan taageeraynaa si cagaar ma kale waan taageeraynaa magribiyada laakiin fanaanadani maadaama ay geeska afrika ku wada naal isu dhownahay aad baan ugu gijinnaa noo timaado maleena fanaanada reer suudaan nadal qalcayo fanaaniinta kale reer soomaaliyeed habla farqi ku dhixiyeen wallahi gabadhan inde waa gabadha suran isma qaawiso timaheeda ma aragno laakiin hablaha kale wax ugu naan torto bari waa leedahay de wixii nolba ku nooleeya een fanaanaduna inta badan de een waa gabadh weyn adoo daadeedo hadan saaq qiyaaso waa dhowr isdan jir meelaha marka waa gabadh mas'uul ah waxay ku dhaantaa erayada loo soo dhiibo iyo waxyaabaha loo soo dhiibo deninka carabiga yaqaana u ba garanaya magacayga wax leeyahay axmed waabiri aad iyo aad baan ugu soo dhowahay waay axmed waabiri fanaanada reer suudaan waxa tiri burcaan imanaya waxaan imanaya fanaanada reer suudaan ee caanka een waxa tiri dhulka soomaalida ayaan imanaya een fanaanadaas een saad aragtaa inay timaado fanaanada waa soo wanaagsan waan aragnaa waan soo dhaweeyna fanaanada waa fanaanada qalbigeedu haadinayo abnuqa marka aad iyo aad baan soo dhaweeyna saaxib madala la yiraahdo ku soo dhaweeyna iskirjigaato way madala soo dhaw mar koobaad fanaanada reer suudaan nadal qalca waxa imanaya dhulka deegaanada Soomaalida hadayba burcay imaan leed fiirkaaga sad warag deenada qalca saaxib aanu mana garanayo waxaan imaan jir suudaaniyada hayne naagta yare suudaaniyada Soomaa anoo saaxib yurgay haysta oo ugbaad ugbaad aragsan haysta oo waxaan ku riideen asma loo faysta ayaad oo waxaan asma saban haysta ayaad naag yaro waxa yaraan garanaynba ayaad ila soo doonaysa saaxib war waxa ma soo dhaweynayo aan ku riid halkaasan ka hortagayaa aan ku riid ciyaal baan ka hortagayaa aan ku dhagax baan la dhacayaa aan ku riid kaaniga naag taayir xun ay tusina malaa suudaanida haya ninka weyn murqaha weyn la iska damaysiiso had iyo jeer iska damaysiiso ninkaas ay waxa uu la doono taban kula anagu caam rabno anagu yurgeey anagu haysanaa waxaan ku riday aan ku riday marka ma rabno inaan raagtaas ee nagaalkeeda naga joogto way farqiga u dhaxeeya fanaaninta hablaha Soomaaliyeed iyo nadal qalca maxawi taasi xameega isku laxanba keesa ya ugbadaagsan waxaan ku dhiga ku dhaqaajinaysa joogta yurgeey iyo kadaali ya sawtu raxmaan haysanaa misalna meega isku fakir baa iyo isku diin baa anoo waxaad nala soo doonaysa marka naga daasay af secret card waxaan leenahay naagta ciyaal agtida ay marayso halkaas aan ku tooganayaan ugu dhow sagal rashid walaala way sagal rashid soo dhow markaba chaan secret card fanaanada caanka reer suudaan nadal qalca waxaan imanaya dhulka soomaalida hadiba burcad timaado fiirkaaga sadar walaal waan soo dhaweynay gacmo furan soo dhaweynay adiga ka
marka heesaheeda iyo ka waran wad ah waan wadana gariga gardaraba ah hadii ay burcad timaado ka waran tan soo dhawayn la iskriyo magacaygu waa Cabdi Cabdi yare way Cabdi yare ku soo dhaw markoo baad jaalka sigri jikaarta waxa jirta fanaanada reer Suudaan nadal qalca ee caanka wax waxaan imanayaa deegaanada Soomaalida hadayba burcad timaado sadar aragtay fikir ila arday tawar u baanaabe habeen odo bakri yooda yaad islaam haynio ila Soomaali tibaan wa qaleen uga dhaasi cade madaba la dhawlaan way soo dhaw mar koobaad channelka secret card fanaanada caanka ee reer Suudaan nadal qalca waxa jira waxaan imanayaa Soomaalida dhulka Soomaalida hadayba burcad timaado fikirkaaga sadar ay waare leey maxay ku sidoonsa adiga waxa ku sidoonsa qaladaaba waxaan arkaa fikir khaldan maadaama ay gobol suudaaniyad ay Soomaaliland ku yeesheen aadana ay gobol kara gaabloodii ana af gobol gaablo ku hadlaya waxaan leenahay noo ima walaalo magacaygu waa Ilyas Cabdixareed waa Ilyas Cabdixareed soo dhaw fanaanada reer Suudaan nadal qalca ay caanka waxa waxaan imanayaa deegaanada Soomaalida hadayba burcad timaado saado aragtaa fikirka wallahi fikirkaas fikir khaldan baan u aqaanaa Soomaad garan doorto waxaan dii Soomaali mun buurayso ya wax horta inagina faacayna ma samad garan marka ma way imanaysaa inay timaado ma way gulinba taasan anagu rabnaa sabab marka dhargeysiyo dhulkaas soo dhaweeyaan laakiin burco waa maya